gudoomiye aan waxaan noogu warantaa sida ay u dhacday xilwareejintii degmada Lugaya. Xilwareejintii degmada Lugaya oo maanta qabsantay abaar labadii duhurnimo waxa u dhacday si wanaagsan oo nabadgelyo ah. Waxaana ka soo qayb galay bulsho badan oo odayaasha iyo salaadinta iyo qaasha wax garadka ganacsatada degmada Lugaya ku dhaqan. Wax maamula ma ka soo qayb galeen ama madaxa? Waxa ka soo qayb galay barasaab ku xigeenka gobolka Awdal oo kaas si wanaagsan ay u dhacday. Gudoomiye waxaan ku weydiiyey bal hadalladii halkaa laga soo jeediyey maxaa ka mid ahaa? Hadalladii halkaa laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa dhiirigelin ay noo muujinayeen odayaasha degmada iyo soo dhaweyn wanaagsan oo ayna siinayeen iyo sabootin maamulkii hore aan sabootaynay. Maxaa uu kugu wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Lugaya? Hore wixii ugu wareejiyey laba gaari oo labada gaariba ay xun yihiin oo maxaadanay ay fadhiyaan oo midna una shaqeynin ilaa dowladdooda labadaba ayna shaqeynin iyo lacag dayna oo 22 million iyo 300,000 oo Soomaaliland shilin. Wax kale oo hantiya uu kugu wareejiyey miyay jiraan? Waxaa jira aqalo ay dowladda hoose leedahay oo igu wareejiyey way jiraan oo iyadna wax qalab oo yaalaa ayna jirin iyo gurigii martida oo isna wax qalab oo yaalaa ayna jirin. Hantida intaa leeg ee deynta uu kugu wareejiyey maxaa kaaga qorshaysan bixinteeda? Wallaahi horta waxa muhiima oo golaha iyaga cusub naga go'an sidii degmada aan wax ugu qaban lahayn ma ahayn xilka inaan u qabanno inaan deymo bixino ee waxay ahayd inaan degmada aan wax ka qabanno. Marka wallaahi waxay nagu tahay arrin aad noogu adag in maanta deyn intaa leeg ay naga hortimaado insha allahu tacaala sidaan kaga bixi karna aan ismahawa kaga bixi kartin iyo waqtiga aan ku bixin karayno yaan ku bixinaynaa. Laakiin se xoogga waxaan saaraynaa wax ka qabadkii degmada iyo dhaqaajintii baabuurta degmada. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in maanta degmada Lugaya oo 24 goobood ah ayna jirin wax gaadiida oo maamulka degmada Lugaya cusubay uu ku soo kormeero oo uu nabadgelyihiisa ku sugaynayo. Gudoomiyadiid waad haysataan, waxaan ku weydiiyey ma ku tala jirtaan inaad kolaad dayna u gashaan inaad gaadiidkaasi si degdeg ah aad u kicisaan ood ku howl gashaan? Waan ku jirnaa si alla sida ugu horeysa wax ku heli karno haddaan dayn u galno iyo haddaan wax aan leenahay aan gelinaba sidii gaadiidka loo dhaqaajin lahaa ama gaadiid kaa ku ka wanaagsan loo heli lahaa waan ku jirnaayo. Waa tallaabada ugu horeysa qaadayno annagoo bal dib ugu noqonayna xafladii xilwareejinta. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka muxuu ka sheegay xafladda? Gudoomiye ku-xigeenka gobolku wuxuu xafladaasi ka sheegay maxaadanay inuu muddo badan uu Lugaya yaqaanay uu ka qayb geli jiray xilwareejinadeeda laakiinse tani maanta lagula kala wareegay xilka. Golaha deegaanka wuxuu aada ugu ammaanay inay ganacsatadii degmada Lugaya ay u badan yihiin oo golayaashii hore kaga duwan yihiin maadaama ay ganacsadayaal yihiin dad wax qaban karaan inay noqon karaan. Gudoomiye, waxaan ku weydiiyey ma la magacaabay maayar ku-xigeenkii mise ma doorateen? Lay weli lama magacaabin lamana dooranin sidii unbu booska u bannaan yahay waqti dambe oo unba wax la iska weydiin laakiin maanta wax la magacaabin ma jirto. Maxaa idinka qorshaysan booska? Koleyka gola ahaan waxaa nooga qorshaysan dee boos waa boos sharci in la buuxiya ciddii loo baneeyey haddii ay ku qanxi weydo inuuweydo inaan buuxinoyaan. Maadaama aad tihiin ganacsatadii degmada Lugaya, aad sheegteena in bilaa dakhli ay tahay degmada, ma dakhligiina ku sii wadaysaan maamulka mise dakhli ayaad dee xukuumadda uga raadin doontaan? Kolay wixii imika jeebkaaga ku jira iyo wax dee meel ka dhexeela waxa jeebkaaga ku jira ayaa dhow. Waxaa kolay nagu qasaba inaan nagu xayaga ku dhaqaajino degmada, hadhowna xukuumadda aan la kaashano.